madaxweynihii horee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo ra-iisul wasaarihii horee dalka xasan cali kheyre xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ku eedeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud inuu keligiis isku koobay talada dalka isla markaana uu dhagaha ka xirtay talooyinkoodii waxaa kaleo ku eedeeyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu qaab qardajeexa uu ku wado dhamaystirka dastuurka dalka iyo in hoggaankiisa uu xaraashayo hantida guud ee dalka iyadoo ugu dambeyn ugu baaqay inuu talada dhulka dhigo bayaan ay si wadajir a usoo saareen mas-uuliyiintan ayaa u qornaa sidatan dalku waxuu wajahayaa qatarro waaweyn oo u baahan in lagu xalliyo xikmad talawadaag tanaasul dulqaad midnimo iyo wadajir waxaan walaac xoog leh aan ka qabnaa habdhaqanka hogaamin ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo xukumaddiisu ay ku wajahayaan halista uu dalku wajahayo oo ugu horeyso al-shabaab iyo sidoo kale daacish dhamaca guraacan ee dowladda ethoobiya ku dooneyso in qayb ka mid a baddeenna ay ku qaadato khilaafka sii xoogeystay ee udhexeeya dowladda soomaaliya iyo puntland muranka maalmihii lasoo dhaafay kasoo cusboonaaday dhulalka danta guud tallaabooyinka foolka foolka iyo kuwa qoraalka ee aan madaxweynaha ka siinay arrimahan waxay u muuqdaan kuwa uu ka dhaga fureystay waxaan u aragnaa ina dalka uu maanta u baahan yahay midnimo iyo wadajir lagu wajaho halista iyo sidoo kale khataraha ku xeeran laakiin taasi badelkeeda madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ayay ku eedeyeen in arrintaas uusan waxbaka qaban maanta soomaaliya waxay u baahan tahay ficil kasta oo dadka midaynayo iyo in kalafogaashaha la ilaaliyo haddaba walaac xoogle ayaan ka qabnaa arrimaha soo socdo ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay mas-uuliyiintan madaxweynaha waxauu isku xiray howlgallada dalka iyo shaqhsiyadiisa taas oo markii uu mashquulay hogaanka hay-adaha nabadgelyada iyo difaacuba aysan gacan banaaneyn waxaana sababtay in uu dayac uu ku yimaado dagaalka ka dhanka al-shabaab waxaan walaac ka qabnaa in uu gaabis uu kuyahay abaabulka iyo istraatiijiyada siyaasadeed diblomaasiyadeed bulsho iyo mid abni oo lagu wajahayo kahortagga dhamaca ethoobiya waxaan cadayneynaa in dalka uusan muddo laba bil lahayn wasiir abni mid dibadeed waxaan xusaynaa waxauu madaxweynaha baal marayaa hay-adihii dowladda keligii ayaana isku koobay howsha dalka ee dhinaca siyaasadda dhaqaalaha diblomaasiyadda iyo bulshada waxaan walaac ka qabnaa dhamaystirka dastuurka dalka oo aan loo dhammayn dastuurka dalka waxauu ka mid yahay howlaha muhiimka ah laakiin aan si deg deg ah lagu xallin karin sababtoo ah waa heshiis bulsho oo la doonayo in dalka iyo dadku isku hayo uuna horseedi karo xasilooni siyaasadeed midnimo wadajir ee ma ahan in qaab qardajeexa iyo gacan maroojis ah lagu dhammeeya dastuurka dalka waxaan walaac xoogan ka qabnaa xaraashka dhulka hantida guud ee maalmaha sida xawliga uga socdo muqdisho waxaan kasoo horjeednaa ku-tagrifalka hantida qaranka sida sharci darrada yiyo qiimaha jaban ee loogu iibinayo shaqsiyaad gaar ah waxaa xaaraam ku ah diinta islaamka dastuurka shuruucda dalka iyo in qaranka ay ku tagrifalaan hantida shacabka soomaaliyeed ka dhexaysay iyadoo la iibinayo dhulal dan guud si deg degna loogu tirayo diiwaanka hantida qaranka waxaan hadda uga digaynaa madaxda qaranka inay ka waantoobaan arinkaasi waxaan xusuusinaynaa arinkaasi la yskula xisaabtami doono mustaqbalka dhow iyo kan fogba waxaan sidoo kale digniintaasi mid lamida la siinayaa ganacsatada iyo shaqsiyaadka ku howlan iibinta hantida qaranka iyo inaysan yeelan doonin xaquuqda lahaanshaha dhulka maadaama sida lagu shiiyey ay tahay shifo sharci daro ah waxaan gabagabadii ugu baaqaynaa madaxweynaha inuu talada dhulka dhigo أي ليري كي يسوي ذا جرى وسو سارين مدحويني هوري شيخ شريف شيخ أحمد حسن على غيري يحلبان عبد الرحمن عبد الشكور والسماء. bishaaro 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 shirkada isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiye balas kaasoo aad ka heli kartid nusrilaa iyo otnhadaba ma camil ku shuba nusdor oo hal. hel gp oo ay la socoto daqiiqo iyo onton fariin qoraaleed kusubo roo hel gp oo ay la socoto aqiiqo iyo tonfariin qoraaleed sidoo kale ma camil ku shubo laba dolar oo hel gp oo ay la socto oaiiqo iyoqariinqoraaleeduubo سد حياة تبان جي بي إيه أو أي لس عطو لح بقوله دقيقة يلا بقلو فرين قرع لادا سيدو كلام عامل كوشو بو دولار أو هل سدن جي بي أو أي لس عطو كون يلاو دقيقة إيو سد بقول قل فرين قرع لادا كوشو دولار أو هل تدواتن جي بي أو أي لس عطو لبا كون أفر بقل أو دقيقة إيو سد حب قل اسمس سيدو كلام عامل كوشو كونتون كنتن دولار أو هل بقول يا كونتون جي بي أو أي لس لح كون أو دقيقة إيو سد حب قل اسمس أذيغا كافية بلاس وحد وشو بان i dahab xidig hal ibir hal afar gees airtime xidig laba boqol afar gees resellar xidig saddex boqol afarges shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban taya sare leh misna laysku haleyn karo